kumanaan ka mid ah shacabka ku nool magaalada Burco ayaa saladii ciid ku tukaday garoonka kubadda cagta LMC Stadium ee magaalada Burco, waxa halkaas kala soo qayb galay culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Ugu horreyntii waxa halkaas ka hadlay culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, sidoo kale bulshada gobolka Togdheer uga digay dhibaatooyinka ay keenaan sixirka iyo aafada qaadka, waxaana ka mid ah hadalladoodii tan. Mushkiloyinka aynu inagu xeeran dhibaatooyinka ayna haysta waxyaabaha saddex qodob baan ka soo qaadanayaa. Waxa weeye ama dee ugu waaweynba mid waxa weeye sixirka laga hadlayay oo maaragtay sheekhu ka hadlay oo si wanaagsan u sheegay oo u yidhi dowladna waa laga qabanayaa. Kaasu waa qodob waxa weeye kaas weeye isaga horta waa ishaarayaa. Ka kale waxa weeye masalan iyadana ta kalena waxa weeye waxa la yidhaahdo qabyaalada oo iyaduna aad iyo aad markaa waxayna ragaadiyey oo waxa horumar inoo diiday oo waxa khilaafkeenna badiyey ay tahay bahasha qabyaalada la yidhaahdo. Ta kalena waxa weeye saddexaad waa bahalka qaadka la yidhaahdo oo qalbigii diintii iyo caqligii iyo dhaqaalihii iyo caafimaadkiiba inaga qaaday. Saddexdaa qodob waxa weeye in diyaar loo noqdo oo loo kaco oo xumaanta laga kaco laga dhiidhiyo. Xirkaa la sheegaya waa ka mid xumaanta soconaysa isla joogta iyo hablaaya nimada isla baxaya waxa weeye waa xumaanta ugu badan weeye khamriga oo aynu ognahay inuu faraa ka baxay oo intaa booliska iyo hay-aduba ay daba ordayaan waa xumaanta markaa ugu daran weeye muqadasaadka Ilaahay la caayayo alle subxaanahu watacaala iyo nebigiisa iyo malaa'igta iyo diinto la caayayo oo la xidhayo maalin walba la qabanayo waa xumaanaha ugu waaweyn ee markaa gobolka ka dhacaya ka mid yihiin. Iyo markaa qaraabakiilka iyo qabyaaladda iyo qaadka waxaasoo dhan waxa weeye waa fusuq iyo xumaan weeye. Ugu dambeyntiina waxa halkaasi si isku mid ah bulshada gobolka Togdheer hambalyo ugu diray maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadalladoodii siyaasan. Hore waa nabadgelyo arlada maanta aynu joogno ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaanahu watacaala nabadgelyada iyo barwaaqada aynu haysanno inuu ilaahay inoo sii siyaadiyo. Masaladan laga hadlayay sixirka magaalada ku soo batay ummaddu way ka hadashaa had iyo jeer. Maalin walba waxaa lagu odhanayaa halkanaa lagu bartaa, halkanaa la ysku baraa. Markaad u sii dhaba gasha aad markaa eegtana la soo caddeeyana wixii waxay noqonaysaa oo kutiri kuteen bay noqonaysaa. Xukuumaddu gacmay leedahayo gacmaheeda koowaad waxa weeye waa dadweyne wabacdeenna waa ciidanka nooc doonaba ahaada in loo adeegsado meesha dhibaato ay ka soo muuqato. Dadweynaha waxaanu ka codsanayna weliba culimada waxaanu si gaara usii farayna war hawsha la sheegaya sixirku waa hawl aad iyo aad iyo aad u halis. Waxaan ballan qaadayna inaanu gacan biro ku qabayno sidaa sheekhu sheegay, waayo waa fasahaadka ugu weyn ilaahay subxaanahu watacaala iyo nebigiisuna gaalnimay ku sheegeen. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Munaasabadda ciid al-adxa awgeed waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaad ogtihiin maalmahanba in runtii ay ka soo yeedhayeen dhawaaqyo, hanjabaado, cagajuglayn ka soo yeedhaya maamulka Puntland. Waxaan se sheegaynaa haddii taa la waayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacbiga reer Soomaalilandba inay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida iyo sugitaanka xuduudaha qarankan uu la leeyahay Puntland. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu yidhi, kuma didee hargoolow hay timin durmaanada iyo daasaa maran hanjabaad cidina waxba ku kala qaadin. Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, magaalada Burco.